mere poke abi pusani bana tim bana somalina hai biogo alla wada heshi poke abi pusani bana tim bana adatta furai hananka skriyada horsedai ada himilada laha Ambalian kunirie kugami putani impana somalina haibio go alla wada heshi kugami putani impana anio wibadan kugami putani adatta furai hananka skriyada horsedai adaa himilada laha Ambalian kunirie kugami putani impana impana somalina haibio go alla wada heshi kugami putani impana anio wibadan kugami putani impana somalina haibio go alla wada heshi Kami putan in badan Adatta furai hananka skriyada horsedai adaa himilada laha atambatta boysi ambalian kunirie kugami putan in badan somalina haibio go alla wada heshi dowladda Puntland gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa golayaasha dowladda saxaafadda gobolka maamulka gobolka iyo degmada ciidamada ina laare intii ka soo qayb gashay soo dhaweynta tan weyn ee qaadahay qiimada leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi madaxweyne arrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay dhibaato ma jirto dadku waa nabad qabaa nabadgelyadu waa fiican tahay xoogaa waxaan dareemaynaa un abaaraa jira runtii dabeyl xagaagiina saaka waad arkaysay waa soo bilaabantay laakiin ilaahay baanu ka rajaynaa dabayshu wax ma wadatee in markaasoo kale hogol baa jiri jirtay soomaaliya ama Puntland dhoon maashayso habeen soo guuraysa tii baan ilaahay ka filanaynaa aanu ka baryaynaa waadna ku ducayn doontaaba waxaba laga yaabaa in adigu kula socoto madaxweyne soo dhowow soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta indhahaaga ku mucalina wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa taaga u soo noqday ilaahay uu soo nabadceliyey wixii wara waxay ahaytay fadhi baynu ku wada hadli doonaa laakiin intaasi soo dhoweyn unbay naga ahayd anigoo reer Puntland ka wakiila afkoodii ku hadlaya golayaal iyo shacabba
يعيده مبا بدح وين سودو و إلهي حمدي يسوي هدي إلهي نبت قلي سوك يا كاري سودو مدح وين. بسم الله الرحمن الرحيم مدح وين كحجينك دولة بنتلان قدوميها قلها وكيل هذا يكحجين نديسة قل ياش الدولة دا عيد مضى قدونك قبلك يدق مضى علوم مضى كل شدة قيبي ذاك الدوري هلك سقطمت صحافة الدمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرنتي آد وما رعينا يا سودوين تان مقله وما أنت هلك اللي يقول سودوين مدح وين قيونك وقامنا يقدومك بارلمانك وانكما هالعلينا يا يقول ياش الدولة دا يقيبها برشدة رنتي مدو ايان وحانكو مغنا مقالة مقدشية نيروبي وحان مركة وقوه الرئيس الله سبحانه وتعالى وقام هالعلينا ان الرين مدو لبسنا ضدك سوماليات كتاك نيد ودور شوينك هير فدرالها وسن نبطة بسوك قبو قبوبي oo runtii aan uga mahadcelinayo dhamaan intii ka qayb qaadatay ugu horeeyaan ee golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ee ciidamadii amaanka sugeeyay iyo dhamaan gudiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday ee runtii Puntland si mugle ay uga qayb gashay. Waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono. Intaa markaa intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay Puntland waa degaan iyo dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyay ee heer federaalna ka horreysay waxa ay muujisay degganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto aha. Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo deegaankeedaba sida ay u xasuloon yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu is wada haysata qeybeeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhalinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ay Puntland haysato iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baad goobta Soomaali xasilan oo degan iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasii jooga. waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa sida la sheegay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku bedesho ayaa qarka loo saaray yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku filan wax la baryo, aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiye ah oo aan dadka wax yeelin oo waxtara oo runtii dadka qaboojiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasiiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaaba kalale. Ilaahay raxmadiisa isaga haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmadiisa rajaynayno in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba, inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan oo guddi joogta aba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobaba hadda yara curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigay shar u toogay, inaanan raxmadda Ilaahay inagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horreeya iyo shaqooyinka u horreeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood daad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan.
كنا تحدرنا كجارنا إن يدت كان رنتي جودهان ضد الصومالي اللي كوي النبا إن يمارك هير معلول لجارو يعني لا كرجينا من رباط إن ورحمة داس النواف جيو إلهي مارك ونو نحرست بالشدين طبعا وكل أربعة هلك يسودوين يمهلنا سودوين تأ طبعا ما سوى رمضاننا مرحلة عصب وضلك وقلي مرحلة ضاع عصب يدور كبنت لنا أي كقالن دون تيسيري دي بلش كذلك الصومالي مرور بوتاجني يوه هدي وح كخلدني هين توسنتي هذا لبضة بق وأشقه نسوجيسة مرور بق أقول ياش الدولد يدك كذا بسوجيسة مرور بنا سي كونستركتيف أو توجن أو توسن أو ذلك دنتي ساعة أي مرور برير بنت لنا بوتاجنا نجري أنا دنا وحرجينا إني قالن تود وشي تاجنا دان وحرجينا هدي لا إنه وحشقوين كبنت لنا ويا اللي سعودينا ina sidooda u sii socdaan oo arinta emergency ugu horeeyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoog u saarno arjeen doona hadii la haydno dalku abaartu waxa waqtinteeda waa wada jirtaa waana lagu kala daran yahay waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo deegaankeedu biya la'aanta ay aad ugu badan tahay iyo dhulku aad u ballaaran arrimahaas kulli waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah laakiin waxaan rabaa si hor dhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo in ay xaalad khatar ah iman karto sida warbixina hor dhac ah lagu sheegayo marka diyaar garow ayaan laga doonayaa anagoo isku duuban oo iswada haysana dabcan waxa inta noo dheer oo ilaahay bariyadiisa noo dheer dad muslimiina oo mar walba gafayaanahay wixii dunuub ah ee dadka kale gaaray in la iska cafiyo dadku ay maaragtay marxalad cusub oo waligeedii Alleh doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay waxaan u baahanahay sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartabaayo waa la isqoonsadaayo waxba dhaca laakiin markii ay dhamaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro marka hore inaan socnaan u baahanahay waxa markaana horyaala la rabaa inaan ka shaqeyno wixii tageyna cafallaahu cawma salaf in laga soo qaado marka aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.